xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Marco Rutte ayaa isagu uga digaya guud ahaan wadamada ku boobay isbahaysigan difaaca ee gaashaanbuurta NATO in ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo ku soo fool leh sida uu sheegay. Kulan ka dhacay magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Jarmalka ayuu arrintan kaga digay madaxda iyo mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb gashay ee gaashaanbuurta NATO ka socotay. Rutte ayaa sheegay in Ruushku isku diyaarinayo dagaal culus oo uu la galo wadamada gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub, wuxuuna sheegay in Ruushku hadda diyaar u yahay oo uu doonayo in uu ka dhigto Yurub guud ahaan hadafka labaad marka laga soo tago Ukraine uu hadda dagaal adag kula jiro. Rutte ayaa sheegay in wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO ah aysan ku baraarugsaneen halista ku soo fool leh iyo dagaalka albaabadooda taagan ee xilli kasta qarxi kara. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay wadamada ku boobay isbahaysigan in ay bixiyaan kharashka degdega ah ee looga baahan yahay si difaaca wadamadooda iyo gaashaanbuurtaba loo adkeeyo. Rutte ayaa sheegay in ay wajahayaan dagaalkii adkaa ee ay la galeen Ruushka awoowayaashood mid la mid ah. Waxa uuna sheegay in ay hadda diyaar u yihiin oo ay doonayaan in ay ku baraarujiyaan wadamada weli ka cagajiidaya ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan ee aan bixinaynin ama isku maalgelinayn dhaqaalaha looga baahan yahay, maadaama uu sheegay in uu ku soo fool leeyahay Yurub dagaal culus oo ka adag kii awoowayaashood ay la galeen Ruushka. Wuxuuna sheegay in uu uga digayo wadamada ay bahwadaagta yihiin in ay sahladaan ama ay fududaystaan dagaalkan culus ee ku soo wajahan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa intaa ku daray in Ruushku uu muddo 5 sannadood keliya uu ku diyaar noqonayo in uu helo awood militari oo buuxda oo uu ku burburin karo guud ahaan wadamada ku boobay gaashaanbuurta NATO kuna qabsan kara Yurub. Wuxuuna sheegay in muddada ama waqtiga cayiman looga baahan yahay in diyaargarow adag iyo sidoo kale maalgelin adag oo militari ay sameeyaan wadamadan, haddii kalena si fudud uu Ruushka ku qabsan doono ayna ku waabariisan doonaan waqti aan aad u fogeen Ruushka oo dalalkooda ka arriminayo. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay garab iyo gaashaan u yihiin waddanka Ukraine oo dagaal ba'an uu kala dhexeeyo Ruushka, waxaana muuqata in Ruushku uu si adag uga adkaaday waddanka Ukraine, taa oo argagax iyo diyaargarow dagaal oo adag gaashaanbuurta NATO ay isu diyaarinayso in ay la gasho Ruushka, maadaama hadafka ama goolka xiga ee Ruushka uu noqon doono wadamadan. Mareykanka ayaa laga yaabaa sida ay wararku sheegayaan in uu isaga baxo gaashaanbuurta NATO sanadka 2027 haddii aysan bixin dhaqaalaha cayiman ee laga doonayo in ay ku bixiyaan difaaca, hubka iyo militariga loogu diyaar garoobayo dagaalkan. Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu garabkooda ka bixi doono haddii aysan wadamadan ka dhabayn dhaqaalaha percentage-ka ah ee lagu kordhiyay gaashaanbuurtan si ay ugu diyaar garoobaan difaac adag. Walwal badan ayaa ka jira guud ahaan wadamada Yurub ka oo ku wajahan dagaalkan culus ee ku soo fool leh, waxaana jira wadamo badan oo toddobaadkan buugaag u qaybinaya shacabkooda ka oo ay ugu diyaar garoobayaan nooc kasta oo dagaal ah iyo inay cuntooyin iyo biyo iyo daawo ay sii gataan ku filnaan karto muddo 3 maalmood ama toddobaad ah haddii ay xaaladdu noqoto mid aad u adag oo dagaal fara ba'an uu qaaraddu ka dhaco. Halka warka kiisa ugu doorkaroon oo idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdullaahi Shiine.